qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda degmada ceelofweyne galbeedka gobolka sanaag ayaa maanta maray la hadleen warbaahinta maxalliga ah. Waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ah ee dagaalada soo noqnoqday ku dhex mareen degmada ceelofweyne iyo qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada, waxayna ku adkeeyeen madaxweyne muuse biixi cabdi iyo xukuumaddiisu inay tallaabo adag ka qaadaan oo ka duwantii ah xukuumaddii axmed siina iyo colaadaha sokooye ee kasoo noqnoqday deegaanadaasi. Sidoo kale waxay madaxweyne muuse biixi cabdi ka codsadeen inuu madaxweynuhu qaabilo ergada ku sugan magaalada hargeysa ee kasoo jeeda gobolka sanaag, maadaama ay yihiin waxgaradkii ka shaqeyn jiray nabadgelyada, haatanna ay xaalad adag oo colaadeed ku gadaamay yihiin gobolka sanaag. Siina daayo boqorbuur madow oo ahaa boqorkii nabadda, iyagoo amuurahaas ka hadlayana waxay yidhaahdeen baaqa kuraaqan xun jiraya beelaha walaalaha ee ku dagaalamay degmada ceelofweyn iyo aageeda ee shaydaanku isku diray ee uu ka dhex adeegay. Waxaan u dirayaa inay nabadgelyada iyo xasiloonnida iyo walaalnimada u soo noqdaan oo istaafuranaystaan oo ilaahay u noqdaan wasiirada xukuumadda iyo kuwa gobolkaba, iyaga oo mahadsan inay qaabilaan odayaasha hargeysa jooga ee muddo u fadhiya ilaa xukuumaddu ha naqaabisho. Horta haddii la wada hadlo markaa ceelo yeeshta reer Marcabaay waxaaba laga yaabaa inay khayr tahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxleen odayada ha la qaabilo oo ha la qadariyo, iyaguna amaamiirta xukuumadda ha u hogaansanaadeen, nabadgelyada baa nabadgelyaha ka soo direen, xukuumadda iyo madaxweynuhuna ha qaabilo. Rabshada dambe dhacday soo noqotayna ha ka qayb qaateen. Waxaan isku soo dhaweynaynaa cid kasta oo nabadgelyada deegaanadan ka shaqaynaysa, waxaan baaq u dirayaa horta marka ugu horeyn labada beelood ee walaalahana ku dagaalamaya. Waxaan kaloo runtii madaxweynaha Soomaaliland muuse biixi cabdi aan u diray oo waxa weeyaa mar labaad iyo mar saddexaad sida uqaasha hore ay sheegay, nabadgelyada deegaankan ciddii ku shaqayn lahayd ee hawsheeda fulin lahayd ee waxa weeye markii horena ku jiray waa dadka horumarka gobolka Hargeysa jooga, si gobolka loo horumarin lahaa, si deegaanka loo horumarin lahaa bay Hargeysa jooga. Dhowr jeer baa lagugu soo noqday inaad qaabisho qaabilaadii wasiirada u dirtay, wasiiradii waa joojiya. Waxaan madaxweyne kuu sheegayaa waxa weeye danta guud ee nabadgelyada dadka ka shaqayn lahaa waa dadka aad albaabka ka xidhatay. Hadday u soo dirtay wasiirada deegaankan wax wasiiro wax qabanaya ma jirto, kuwii hore waa yimaadeen. Laakiinse waxaan ku xasuusinayaa haddii la doonayo in nabadgelyada laga shaqeeyo deegaankan waxaa ka shaqeyn kara dadka Hargeysa jooga ee gobolka Sanaag ka wada socda, hadday xildhibaano tahay, hadday cuqaan tahay, hadday kuu xidhan tahay. Annaga cudaalalay ciddii nabadda ka shaqeynaysa waan soo dhaweynaa, waanu taageersannahay xukuumaddana, waanu taageersannahay. Waxaan kale u sheegnaa madaxweynaha dadkii waayeelkii gobolka Sanaag waa kuwa Hargeysa jooga ka shaqeyn jiray nabadda. Waxaanu leenahay madaxweynuhu ha la kulmo waayeelka jooga Hargeysa ee gobolka Sanaag si ay uga shaqeeyaan arrimaha nabadda. Dagaalada halkan degmada ceelofweyn ka socday waxaanu aad iyo aad ugu hoggaansami doonaa xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland hawshii faraha badnayd, dadaalkii faraha badnaa ee ay degmadan ceelofweyn iyo nawaaxigeeda colaadii ka dhacday ay ka shaqaysay. Maanta hadday xukuumaddu nabad naga doontana waanu ku taageersanahay inay xukuumaddeedii tahay iyo inay nabadgelyadu maslaxad tahay waanu taageereyna. Laakiin waxaanu doonaynaa waxa lay dowladdu noqdaan ay leedahay in ay u fiirsato maanta meesha wax ka xidhmi laayihiin, mar walba waxbaa la dhaafayayo wixii horeynayay baa la dambaysiinaya. waxaanu kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiiradaba u sheegaynaa oo ka codsanaynaa waayeelkii gobolka Sanaag nabadda nooga masuulka ah waa kuwa jooga Hargeysa, wax xidhan bay leeyihiin oo madax dhaqameedkayagii wuu xidhan yahay, madaxweyne ka xidhana loo soo daa ka Hargeysa u fadhiya howlaha qarankan uu leeyahayna la kulano ay nabadda wax u taageeraan. Da u soo dir waa dadkii nabaddu waa dadka halkaa jooga. Axmed Mursal Askar, Star TV, ceelofweyn.